kulan waxaan wanaagsan idin lahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isla maqalkan idiin soo gaadhay oo ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad iyo weliba qalalaase ka socdo maamulka somaliland taasi oo sababtay in gebi ahaanba madaxweyne muuse bihi cabdi uu iskaga cararo waddanka islamarkaana haatan la sheegayo in uu gaadhay magaalada jigjiga xilli dadkii mudaharaadayay ay gudaha u galeen madaxtooyada maamulkaasi waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa dhimashadii oo haatan tirabeel noqotay inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay in ka badan 20 iyo dhowr qof kuwaasi oo ku kala dhintay magaalada hargeysa iyo weliba magaalada burco waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tarayso xaalad amni darro oo ay ka dayriyeen dhammaanba hay-adaha amniga ee ku sugan magaalada hargeysa iyo guud ahaanba dadka taageera siyaasadda maamulka somaliland iyo weliba dhaawacyada dadkii ay risaasta sida arxandarada ah ugu fureen ciidamada booliiska maamulka somaliland waxaa haatan ugu aruurinayaa isbitaal amal garaan oo ku yaallo xaafadda niyu hargeysa dhanka kale waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan siyaasiyiinta kuwaasi oo iyaguna hanjabaadii ugu dambeysay isticmaalaya iyagoo sheegay qaarkood inay la soo bixi doonaan hubka guryahooda ugu kaydsan kuwaasi oo si toosa ay rabaan inay haatan ula dagaalamaan ciidamada maamulka somaliland waxaa sidoo kaleeto qaar ka mid ah ciidamadaas iyaguna ay ka go'een ama ay ka soo horjeesadeen xukunka iyo weliba dadka awoodda loo isticmaalayo waxaana haatan laga cabsi qabaa in ciidamada dhexdooda ay ka qaraxdo dagaal u dhexeeya waxaa sidoo kaleeto iyadana walaac weyn ay qabaan maamulkaasi oo ay haatan madaxweynihiiba uu u qaxay ama u aaday waddanka ethoobiya gaar ahaan deegaanka soomaalida halkaasi oo haatan la sheegay inuu gaadhay magaalada jigjiga haddaba xaaladda guud ee maamulka somaliland maxay ku dambayn doontaa warkeena ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa weerarka ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen degmada qalaafe ee gobolka shabeelle ee duldegaanka soomaalida taasi oo haatan iyaduna la sheegayo in ay khasaaro badan halkaasi ay ka jirto waxaa sidoo kaleeto iyadana dableydii hubaysnayd ee kasoo gudubtay dhanka duldegaanka canfarta ee xoogga rabtay inay ku qabsato magaalada candhuufta iyo cateytu in gebi ahaanba haatan waxaa la sheegayaa cagta la mariyay islamarkaana ciidamada liyu booliiska ay hareereeyeen dableydii halkaasi ku sugnaa guud ahaanna waa halkaasi waxay naga haynaa faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan barnaamijka waxay gu heliyo saaxiibka idaacad iyo weliba saaxiibka santaag oo dhammaantoodba halkan igula sugan islamarkaana aanu ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee deegaanadaasi dhibaatooyinka ka jira weliba waxaanu ku horeyn doonaa rabshadaha iyo weliba dagaalada ka socda maamulka somaliland maxaa u dambeeyey dhibaatooyinkii weliba qalalaasihii ka socday maamulka somaliland oo haatan weliba lasoo warinayo in madaxweynihii uu iskaga qaxay maalinka maamulka somaliland islamarkaana u gaadhay magaalada jigjiga aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaalad aad u qallafsan ayaa saacadihii u dambeeyey kasoo kordhaysay ee guud ahaan somaliland, gaar ahaan magaalooyinka hargeysa, burco iyo magaalada cerigaabo. Dhinaca kale, laascaanood waxaa ka jiray rabshado xooggan oo u dhexeeya ciidamada somaliland ee taabacsan madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi iyo shacab gadoodsan oo taageersan mucaaradka somaliland, waxaana la sheegayaa hadda inay xaaladdu mar kale sii karar qaadatay, ciidamaduna ay adeegsanayaan xabadaha noolnool. Dhinaca kale, shacabka ayaa la sheegay inay lasoo bixeen hubkii u xaraysnaa ama guryaha ugu jiray oo xukuumadda somalilandba maalmahan ay sheegaysay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga u ciid Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa muuqaal laga soo duubay waxa uu sheegay in hubkii u xaraysnaa ugu fara badna abid ay la soo bixi doonaan, xaaladdan aysan sidan ku sii socon doonin, ayna iska celin doonaan waxa uu ku sheegay nidaamka diktatorka ee doonahayo inuu shacabka somalilan burburiyo. Dhinaca kale, mudaharaadayaasha isku soo baxay waxaa la sheegayaa inay dhimasho aad u fara badan jirto oo lagu aruurinayo isbitaal guud, waxaana inta badan laga maqlayaa gudaha magaalooyinkaas iyo nawaaxigaasba, isdaba marka baabuurta loo yaqaana ambalaasta iyo dhakhaatiirta inta badan degdegaysa si ay u caawiyaan dadka ay dhibaatooyinka kala duwan soo gaadheen. Xukuumadda dhinaceeda, ilaa iyo hadda war wax waran kama soo bixin. Waxaana la arkayaa meydad daadsan magaalada burco iyo magaalada cerigaabo iyo dhinaca kale hargeysa, inkastoo tirada rasmiga ah dhaawacaas ama dhibashadaasi la cayimin. Isbitaalka Grand Hospital oo ku yaalla fooqa weyn ee Inafdeenle waxaa la sheegay in lagu soo daadiyey dad tiradoodu ay dhan tahay ilaa 16 qof oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana hadda la tacaalahaya dhakhaatiirta ee gudaha ku sugan. Sidoo kale, waxaa jira goobo ganacsi iyo goobo xarumo dowladeeda iyo dhinaca kale xagguryo caadi ah oo dab la qabadsiiyey magaalada Burca ayaa ugu daran sida la sheegayo. Magaalada Hargeysa maanta niskii dambe xoogaa waxaa hakad buu galay mudaharaadka, balse hadda waxaad moodaa saacadihii u dambeeyey inuu sii karar qaatay kadib
markii la sheegay in magaalada ay ka dhacday dhimasho aad u xoogan oo ay geysteen ciidamada military iyo kuwa booliska ee Soomaaliland hay'adaha amniga Soomaaliland ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin shacabkuna waxa is weydinaya meesha ay ku dambeeyeen hay'adaha amniga ee dalkan ee masuulka ka ah dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdillaahi hadda wax wara lagama hayo ee wara wareediyo Ismaan Dhaafsan waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka baxay magaalada Hargeysa iyadoo qaar ay leeyihiin wuxuu u baxay dhinaca dowlad deegaanka Soomaaliya halka qaar kalena ay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay isla magaalada Hargeysa duleedkeeda marka xaaladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka sii daraysay ama sii karar qaadatay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in kaare afkiisa aan lagu xukumi doonin Soomaaliland qorigan ay yaqaanaan dhinaca kale gudoomiye ku xigeenkii xisbiga ee Wadani Xamarji oo la sheegay inuu ku dhaawacmay iska soo baxyada iyo mudaharaadkaasi waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay isaga iyo tiro ka mid ah dhalinyaro la socotay dhinaca kale xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa la sheegayaa in ay dhibaato soo gaadhay inkastoo uu yiri waxba kama jiraan warkaas haddana xildhibaan Axmed Khaliif ayaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay oo ka soo baxay xisbiga Ucid laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inuusan wax dhaawac qabin uusan una caafimaad qabo halka ila wareediyo kale ay leeyihiin dhaawac ayaa mid fudud taas ayaana sababtay inuu yidhaahdo waxa ma qabo dhinaca kale xubno kale ayaa la sheegay in ciidamadu ay dhibaato fara badan u geysteen hooyooyin oo ahaayay dhalinyaro qaylinaysa odayaal sheegay in la dhibaateeyay ayaa baraha bulshada muuqaaladooda iyo sawirradooda lagu faafinayay isku soo duuduubo Soomaaliland waxaad moodaa inay mugdi gashay sidaad ogeyd baa xalay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu sheegay in ciidamada ka socda Soomaaliya oo dhaqaale badan lagu soo bixiyay Cabdiraxmaan Cirran oo mas-uul ka yahay la soo geliyay gudaha Soomaaliland la doonayo in Soomaaliland lagu burburiyo dhinaca kale maayirka magaalada Hargeysa oo xalay hadlay waxa uu sheegay in nabadgelyada ay ka muhiimsan tahay carqalada iyo dhibaatada laakiin waxaad moodaa farriimahaas oo dhan inay yihiin un kuwa ku tirikuteen iyo waxba kama jiraan iyo been ah oo xukuumadda Soomaaliland ay ugu gol leedahay in dadka la marar habaabiyo haddii aan ka dhexgalo waxaa tiri laamaha ammaanka wax wara kama aysan soo harsaarin laamaha ammaankana weye wax dhibaatooyinka iyo weliba xabada nool u adeegsanayo dadka sida xorta u dibad baxaya ta kaleeto madaxweynihii waddankii uu ka baxay haddii marba uu baxay maxaa ahaatan maamulka Soomaaliland u qorshaysan inay ka qabtaan dhibaatooyinkan iyo weliba aragtidan isdiidan ee mucaaradka iyo maamulka aad baad u mahadsantahay waxaanu sidaad ogtahayba taliyaha guud ee booliska Soomaaliland taliye saqadhi dabagale waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliland ay khatar weyn ku jirto sidoo kale wuxuu sheegay haddii mudaharaad ama barnaamij ay sameeyaan mucaaradku inuu adeegsan doono ciidankiisa booliska ay adeegsan doonaan xabadaha nool isagoo oo sheegay inaysan cidna u abayeeli doonin taa macnaheeduna waxaad moodaa inuu hadalkiisi kaga dhabeeyay markaad eegto sida shacabka loo leenahay ama dhibaatada soo gaadhay iyo khasaaraha baaxadda leh ee ku sii fidaya gudaha Soomaaliland dhinaca xukuumaddu waxaad moodaa inay ku jirto difaacasho kursi iyo siday uga hortagi lahayd inkastoo saaka xubno ka mid ah golaha deegaanada ee xukuumadda daacadda waa iyo golaha xildhibaanaha la keenay telefishinka iyo FM-ta Hargeysa haddana ilaa iyo hadda ma jiro wax isbedela dhinaca mucaaradkana waxaad moodaa inay xaaladdu sii karar qaadanayso dad aan horey mudaharaadayaasha uga mid ahayn oo ka soo horjeeday mucaaradka ayaana hadda ku biiray maxay ii sheegay mudaharaadkaasi markay arkeen in shacabkii la dhibaataynayo oo xasuuq loo geysanayo hadallada shacabka isla dhexmarayaan ayaa waxaa ka mid ah waxaanu ka diidnay kalitaliskii shacabka naga xasuuqay ka yeeli mayno korneyl u adeegahayo oo macnaheedu tahay in Muuse Biixi uu dowladdii hore burburtay Soomaaliya uu ka ahaa korneyl mannaxa oo caqabado badan ku heyst dhinaca kale warar kale isla dhexmaray ayaa ah in wixii loo soo dagaalamay ee Soomaaliland ay ku dhawaaqay 31 sano ahaa inay qaadato xorriyad madax bannaani iyo inay noqoto waddan dimuqraadi ah in lagu tuntay sida daraaddeedna Muuse Biixi uu doonayo inuu dalka burburiyo isku soo duuduubo ee mudaharaadayaashu sidii hore way ka sii kordhahayaan wayna ka sii tiro badanhayaan waxaadna hadda arkaysay maadaama xilli galaba la galay mudaharaadayaal ku baaqahayo inay raashinkooda iyo cuntadooda soo qaataan oo ay kaambigareeyaan goobaha waaweyn sidoo kale magaalada Hargeysa waxay xidheen wadooyinka halbowlaha waa sida wadada ka imaatay Berbera iyo midda ka imaato dhinaca Wajaale iyo Gabiley oo dhanba ka imaato xaaladuna hadda waxaad moodaa inay cirka isku sii shareereyso welina wuu sii karar qaadanhayaa mudaharaadka ay wadaan qolyahan ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi xukuumadeena ilaa iyo hadda jaaniya dhibar islama hayo aad iyo aad dhanka kaleeto waxaa la leeyahay dibadbaxyadu waxay isku ballaadhinayaan islamarkaana laga cabsi qabaa inay galaan madaxtooyada maamulka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa bal arrinkaasi iyadu maxaa u dambeeyay kolley sidaad ogtahayba mudaharaadayaashu xilli ay ku baaqahayeen ama ay ku qaban hayeen shirar gudaha magaalada Hargeysa waxyaalaha ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa inay madaxtooyada geli doonaan saldhigooda koobaad ay noqon doonto ilaa xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliland ay ka soo celiyaan waxay ku tilmaameen kalitaliska sidaa daraaddeed waxba kuma aha inay mudaharaadayaashu maadaama ay xoog sii yeelanayaan ay madaxtooyada la wareegaan balse waxaad moodaa ciidamada Soomaaliland ee bileyska iyo militariga iyo koofiyada castuba in ay si arxandarra ah u leenhayaan una beegsanayaan shacabka dhibaato badan halka ay ka geysanayaan.
إن أذياد إن وحيابا كسو كورنا وركنا وركا هيجايان إذن كسو قد بندونا دا وديال إن برامج كان إن وحاتكم مغلي دونتان ورر لحريدا إن حقيقة دانا كوسا ليسان إسلامر كانا أنو كسو قد بندونا غوبا هاتن دباتو ينكا رسميغا أي كجيران قدها مامل كسو مالان وحان سيدو قلتكو هولان هاي إنان ور ورينو إن وراركي قد بيي حالة دا قد ماشا أي هاتن مرايسو قدهان حالد گوده دلک ایتالیا نه و حال لگس وورن یا این دنک دولتیان که سومالی دا ای کجیران دگارلو این اون حیه عید مذا سه دگار کاوتو برن لیو پولیس که ایولی به عید مذا اورک ارگه حسال شباب اسپیه دی اودم به سیب و رکل دوون کس و قاضی گوده دولتیان که سومالی دا این و حسی دکل تو ایدا نه کوئی گدنا ورکل حریرا این عنفرتا و ایدا نه ور کس و قاضی دولتیان که سومالی دا لکن عید مذا لیو پولیس که ای عکت ماریم فریسیمو ایولی به اباب الحوجن و ای ودین عید مذا دیگان عن فرته. إن سنتها محا قدم بيجي دجال كه إن هاتن لشيء إنه كسر على دقمة قلة فيه أو كتله قبل كشبة اللي دول تيجان كصومالي إسلامر كان لشيء جيو إن أي أورك أرجع حسة على الشباب أو مالمي قدم بيسير ملاس كده ملسيني إن ورك اللي دون هالكاسي كسر قادم. أدي أدوات ما سنتها هي أمضى الصومالي دو السلام هنادين عكرا تو أورك أرجع حسة على الشباب أيجا أي مالمي قدم بيجي بدجان هذا هذا منطقة إذا ماذا نجيب بوليس كه ورك كقادم لقول شيء جهي يجو بابورت أي وتن حد كصومالي أوجس تگه کدیمنا این لکس و گله گذاه دولتیگان که سومالی دگارهان دیگان ندا هاست ماده دگمه دقل لفه کدیرسن قبل که شبل دولتیگان که سومالی دا این دگال کسی ساکه ایو بلودای اسلام کانا این ادامه دا نیو بولیس که ایا کس و قاضی قبل لگوته میای این کجیران آمالمی وجود میه بدات که شعب که ای کشیگی این ایال کسی کس وگین اورکار که حسده این ادامه دا نیو بولیس که گوله ایا که گاریم بلید عکت ایا مری هنگبی اهم با ادامه دی این اورکار که حسده حال کسی کس وگنا ولو لشیگی قبل کمی دا این دگال کولی او کس عضو بلسه این گانسر رینتا ایده مذا نیو بولیس که ایا اسکل ایده مادیار سام آو آدو تربدن ایا گاب تساکل وجود دادیه بلی دوغش گیه کدی بنا هال کسی ایا لسکو فرساری این دیمشده ای سیدو کلا خسارها لبده دی نحسو کلا گاری وح رسمی حجع کم صبحین مدام این گلیتان که گاب تسی ایا ذکت های وربهین تن آن لق اجلاين اسلام مرکان ای تای دل بادیا آو کدر این دگ مذا این مرکسی دگان دستی ای کتر سنتای بلسه این وحال سوش گیا این لهور نعای سیدو کلا جسو حکتی سرکی شان دجال که هوگامینیس عده مدن یوبورس که این کوه هاسی این جبلو گستال کاسیس لمر که آن ولی دجال کو ولی مرکتی ملک گوسکس و گسعدو ago in waxa in maalmihii ugu dambeeyay ba dabladeeni in hanjabaad kala duwan ay soo diriyeen waxa sidoo kale taan ugeyn in dagaal la waayeen in lagu galay degmada Aato iyo waliba gudaha gobolka Afdheer in qabalaha Hulul in maxay tahay dabladeeni weerarka ay ku soo tahay dowladdeenka Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugeyn inay sheegtay in dhamaan ba soo afjartay dagaalka urka argagixisada iyo waliba meel ay ku dhumaalaysan inay ka saartay oo ay dishay in ka badan 800 oo askari soo arinta lama dhigi kar dowladdeenku waxay sheegayeen waxba kama jiraan baa in ma لما دي كرو ان سيداد اوك تهيبا ديگانا در حدر لغو تغالا ميو ديگانو انكا فوغين حد کا سومالي اي دولة ديگان کا سومالي دا مداما ديگمدان قل لافو اي لاليه دهي حدود دولة ديگان کا سومالي دا لما دي نعنا اي كلاليه دهي او كاي متاي دي نعان قبل کا هيران اي سيدو كلا تو دي نعا كونفور قلبت اي كاكسو دواتو ديگمدان ان قل لافو ان كو حاهاني ان ميشا واي كوچرين دولة دونا ديگال كي كوبات اي لغا شيطاني انتي اي يغو اي كوسو بيرين اي غو غدها اي سو غلين اي ديگانا دي دولة دو اي شكتا اينا كسو افجرتاي واد كوي ان ديگالا دي كسو دي قبل کا دهری استاد کلیت فریفری دکمه فریفری کترسان قبل که شبه لب داشتی ولی سواد چری و آن لجود نمیای کوهی هرگاه حسدا اهل کسی سوق داده میده لب داد کوه هن هنچه بعده هودا آت شکتی و حاوی نن بیر راعی حم بعض کی بلیدی و حاوی نفل عرینی با استاد کلیت هات تبرل آن ایام مرکت هنچه بعده هن اسکودیا ای سمعی ن و کوگل ترستن و حد کجا کرد تا جاب کی لوگی استی استاد کلیت سرکیشی ایدا مداسی هوگامین استی اورکار که حسدا شباب این کانت لغو سواد دگی این ای با اسقرحیان و مرکتی ای به نفت هودا ای دلیل مرکا قبلی هم با حالا دیگر مرکت دولتی گان کس مالی دقاب که ای او جهن انتقال لذی حتا بلودی کوهاس ای سوق دن وای کجول استن بلسه و حال دولت دیگان کلا گونه لیلا یا سبب تبع کلف تبع این اردن ارکه حسدا و تبروی با کل هنگ گذاه در کس مالی ای اسوجی کران دولت دیگان کس مالی دا ای تو بی سبب تا اکوسوجلن ای دولت لگونه لیلا یا و هد عسنان ای صدق را تکجابن عریمیه امنیت دولت دیگان کو لربی این سیدی هر ای اوت که سو آفرتی سنا لسور دافی ای هب عسنان یه سیدو کلا تئج جرتی دل دل الله لگود نلیرهیو متحوینها دولت دیگان کس مالی دا مصرف عجر تاگو معودن بیه یه دن ورزه لشیگیو این سوق دن دیگان ک عنفرته قاسی آمالمی وجودن بسیم نوگین ابابل حوجن ای کودن قلبت ک جبل کسیتی
إن ساكا أرن بدي أيا لشجعي إن أي ور سوق هذا إن كوحها إن أمم ليشات كدجان كعنفرتا يضو مع المكهر بع أي باللبن أباب الكاسية أي نكور هي إن عدم ذنيو بورس كي يدك كدجان كوسجان إن دجان كاسي قلبت كقبل كسيتي إن سيدا أكتر أي بس أنا ديهو قدم بيا أي بدجان كقلبت كقبل كسيتي دجموين كعنروفا يعطيتو يسوق لاتو دجان هذا سي وحي مرتجلين أيان دبتحو جنو كجاي مانسي لين عام ليشات كدجان كعنفرتا أيجو إن تاجرك هليه مدحوين هذا دولة دجان كص إن عنفرتا إن ساكا ور ay soo qaadeen waxay rabeen in gabi ahaanba degmada aan dhufto ay gacanta ku dhigan oo ay qabsadaan hase haatee in dadka shacabka oo halkaas ayagu keen arintaasii oga isla markaana ka warqabay in dhagartan ay maleegayaan milishaadka deegaanka canfarta iyo maamulka deegaanka canfarta baa ayagu taageersan ba ciidamadoodu inay halkaas qabsadaan ayaa ka hortagay kadibna waxa soo gaaray ciidamada new police oo ayaga naftirkooda in goob halkaas kaga jiray difaaca maadaama ciidamada dawladda deegaanka Soomaalida inta badan ay xaq dhowraan deegaanada kale oo wax weerar ah aysan ku qaadintan iyo intii musrafa soo galay amarna lagu bixiyay in iyagu ay fariisimahoodan ku sugnadaan kadib dagaalka halkaas ka qirxayay ee ciidamada iyo boolisku ee goobtaas soo gaareen waxaana la sheegay in hareereeyeen gabi ahaanba ciidamada milishaadka ee deegaanka cafarta ka socday ee sida ognahayba ee laba cadeyn karo dhimashada labada dhinac haase ahaatay waxa la xaqiijiyay in ciidamada iyo boolisku afarta gaar ay ka taagan yihiin ciidamada milishaadka ee weerarka soo qaaday ka socday deegaanka canfarta ee waxana sidaasi ay u sameeyeen in militariga naftigiisu ee maaragtay ay soo gaaraan oo dulmiga iyo sidoo kale to weerarada ay soo qaadeen ee la ogaado isla markaana la xaqiijiyo bal sababta ka dambaysa iyo sidoo kale to heshiisadii dawladda deegaanka canfarta iyo sidoo kale dawladda deegaanka Soomaalidu ay gaareen oo mar waliba lagu eedeeyo deegaanka canfarta in ay ugu jabiyaan ciidamadoodu ay balamaha iyo sidoo kale to heshiisada dawladda federaalka ay qaybta ka tahay ee lagu doonayo xal nabadeed in lagu gaaro labadaasi deegaan u dhaxaya in ay mar waliba ay jabiyaan milishaadka deegaanka canfarta ee khasaaraha rasmiga wararkeena dambe umbaa lagu ogaan karaa maadaama warbaahintana aan loo ogolayn hase haatee dadka deegaanka waxay noo xaqiijeen dagaalkaasi in markii hore uu abba saacado socday oo uu u dhixeyay ee milishaadka deegaanka canfarta iyo shacabka ee deegaankaasi ku sugan oo ayagu iskood ee rabay inay iskaga caabiyaan ee dhibaatooyinka kaga imaanayay dhinaca canfarta ciidamada new policekuna wali ee waxa weeye meeshaasi ay ku sugan yihiin ee walaw ay leeyihiin xabado ay wali rid yan milishaadkaasi haase haatee waa lagu hareereysan yahay oo wax meela oo ay u baxsan karaan ma jiro afarta gaar ayaa laga taagan yahay ee dad rayada oo halkaas ku sugan sida ay noo xaqiijeen aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal xusuusin inigana waxaan inaga codsanayaa inaad barnaamijka like saartaan oo gaarsiisan asxaabtiina kale sidoo kale to qaybaha dambe ee commentiga noogu reeba aragtidiina ku aadan ee inaad ee yaani sidaad wararkaanaga mar walba inii soo gudbino aad oga heshaan gudahan intaasi ayaan ku soo koobayaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay intaan warkan warkay ku kulmi doono waxaan inaga tagay sidaas iyo amaana Allah.